wayahay wacna wanaagsan meel kastoo aad joogtaan halka aad nagala socotaan waa somali america t v haddaba waa barnaamijkii la magacbaxay kaftanka siyaasadda iyo calixiraari calixiraari maxaa saasu dabrool bismi illahi raxmaan raxiim misink waxaan sabanaynaa marka hore waxaan ku bilaabi doonaa sida caada ahaydba qadar yar xayeysiisa oo ah garyaqaanadii iyo saliiddii safa oo wada socda bal marka hore aynu intaa ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka muruqyada qoorta iskoysyada amaba xaglaha laabma haddii jawaabtaadu daawade ay noqoto haa waxaad la xidhiirisaa shirkadda safa beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa kareemkaasi jirka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxaa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay haddii aad degan tahay dalka maraykanka amaba u s a la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran magaalada minneapolis oo kale ee gobolka minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee carmel waxaad ka heli kartaa dukaanka durdur neb and hakard waa looyaray si togay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta shaqooyinka lagu dhaawacmo socdaalka iyo safarada arrimaha kale dembiyada ay dadku galaan kuwa qoysaska iyo kuwa meheeradaha haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashadda ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo waa garanay wayahay dabcan dadkayna sugaya yaasino waxay naga sugayaan inaanu falanqayno wararkii ugu dambeeyey marka canjeerada waxaa layidhi sida u kala sarreyso oo adigii nin reer nin banaadiraya maan dhid waraysanaya maamaada ma garanayn kuu sheegayn kale sida u kala sarreyso ayaa loo qaadaa ama waa jarjarmaysaa ama wixii kharibaysaa dee waxaan ka bilaabi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada new york ee dalkan maraykanka shirkii madaxweyneyaasha ee qaramada midoobay lagu qaban jiray ayuu kasoo qayb galay wafdi baa la socda shalay pentagonkii meesha looga taliyo ciidanka maraykanka ayuu shalay la fadhiistay raggii waaweyna ilaah baa weyne waxaan eegi doonaa markaa dabcan hadallada laga wada hadlaya waa amniga xasiloonida istraatiijiyadda soomaaliya dowladda cusub kooxaha argagixisada waxoo dhan amni bay ku saabsan yihiin beeraha laga hadli maayo lacagna laga hadli maayo abaarna laga hadli maayo ma khusayso marka bentagonka la joogo wey waayahay oday xasan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya horta wafdiga uu keenay meesha la yidhaahdo maraykanku waa hal reer waa reer macal quwaax qura reerka la yidhaahdo hiraab oo keliya ayuu horta keensaday xasan maya haddii aad ugu imikaa tahay madaxweyne waa laga yaabaa laba reerihiin aad kusoo dirtay saddex afar shan lix kale oo soomaalida kala keentay laakiin isagu bareerayo reerkiisa quun buu keenay marka inagu waxaan ku hadlaynaa kumaan raacayno kagamana soo horjeedno laakiin dhacdooyinkii dhacaya baynu dadka u fasiraynaa marka dadku iyagaa gartaa qaadanaya xasan kama soo horjeedno hiraab kama soo horjeedno soomaaliweyn kama soo horjeedno marba kii madaxweyne noqda wuxuu la yimaado ayan baynu dadka u bidhaamanaynaa marka soomaaliya markay heshiin weyday power sharing baa loo sameeyey inay wax kala qaybsadaan four point five baa loo sameeyey waxaa la yidhi halkaa reer banaadirku leeyihiin ha ka qaadina u daaya xabada haddaad reer banaadirkoodii ka qaadatid oo qoladii kale toodii ka qaadatid power sharingkii lagu heshiyey wuu lumayaa haddaad la socotaa reerkaas hiraab la yidhaahdo oo reer soomaaliyeeda oo xasana ka dhashay buu keenay hiraab waa reer badan ba waayahay bentagonka markii la hor fadhiistay raggii taliyaasha ciidamada ugu sarreeyey maraykanka ee khubarada ah ayaa waxaa la fadhiyay madaxweynaha safiir soomaaliya iyo wasiir dowle arrimaha dibadda ah saddex nin oo waxaan laga hadlayaa aanay khusaynba wasiiradii lama socda meer anaa ku sharci doona inaan la socona saddex nin horta meesha fadhiya amniga waxba kama yaqaanaanba
halkan waxa laga hadlayaa amni iyo dagaal iyo nuclear iyo bomb iyo hub iyo cunqoteynta hubka iyo percentage iyo istaraatiijiyada Soomaaliya ee dagaalka waxa soo laga hadlayaa ku loodeen horta Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa mooda inaan socdaalkan u soo diyaar garoobin socdaalka dawati markaad imanaysid Mareykan ween shidaal ku dhayeen ween qalabkaaga tuulka isticmaalaysa ay ku dhayeen cidaad matalaysid waxa la shurtagaysid waxa ku waraaqahaagi hadii sidaa lagu lahaa sidaa dhe u xoran wa tijaabada haye usoo soo galay meesha aruuxina geeyay bal meesha wal meesha geeyay aw waxa ka faa'iideen haye ragaan bal soo aragnay qoladana qolada lacagta waxa baxaysa ma tuu gaach warantis wa fan sama haye waayay arinta kale jirta xawaye waxa ma bixi wafdiga maxaa saa ka dhigay saddexda nin meesha soo fariyay waxa ka dhigay ragii u xushay ee amniga u xushay in ay dowlad Mareykanka u babac dhigaan ka hadlaan ayaa fiisiyasho loo diiday horta Mareykankii baa u diiday miya dowlad Mareykanka safaarada Mareykanka ee Nairobi ama Ethiopia ee dowlad sanqotay way u diiday in ay siiyaan ragii khaaska ha u rabin soo wado waa dowlad Mareykanka dimuqraadiyadda way ku dhimataa cid alla cidii amniga la ilaahdo tashuush baa ku jira ma shaki fiisa ma siiso hore ka sii diisa haddaan ku tirinaya inta qof ee loo diiday fiisa haye tusaale soo qaadan doona duqii magaalada Boorame gobolka Awdal ee Soomaaliland duqo magaalada haya Mayer buu waa loo diiday fiisa Ingiriisna si UK maxaa lagu diiday waxa lagu diiday waxa la horkeenay video isagoo leenaya ay ku badatay Boorame wa maayir ka eedi la yiba leeyahay maayir ka eedi la saddex baabuur oo halka maray halka oo eeya sida xoolo loo dhifin jiray berbera oo eeya inta magaalada ka soo horreey ay wada sameeyay siiro waxa video laga daawanaya haye waxay muraad dilac ku noqotay dumuqaadadii UK in nin xayawaan soo laayay ay waliba ay oo aad loogu qiimeeyo wasranka inuu ilaah fiisay si aan dalkiin ku boqdo waxa ku siin meel ba yiraahdo markaasi ka jareeyaan ya iska tabay ku lahayn amniga waxa loo diiday Xuseen Macallin oo la taliya amniga waxa Xuseen Macallin haye oo Xasan Sheekha haye waxa loo diiday madaxa Nisa mahadsalaad Egypt uu raacay madaxweynaha haye oo meeshan la yiraahdo UAE uu raacay meel walba wuxuu ahaa gacan yare Afrika kooda kula soo wariyay haye no way inuu Mareykanka ku sii biisay waa waxa uu kullu background-kiisa ba jagreeyay ay jagreeyay cilad ba ka helay boqol ciladood baa laga helay badnaatay haye wa fansaba iyo rakaba far badan haye intaas oo inta visa loo diiday hore visa waxa lagu diiday cali yare oo amniga ku xigeenka amniga banaadir buu ahaa oo hay soo socday oo dowladdi farmaajo ahaa wakiila waan soo socdaa Facebook meel bal lahay me horey waa way ninkii ee xaflad lagu diyaariyay waxa ay ku dhacay ninkii ma loo diiday korona ma jiro waa loo diiday background kaaga la yeeray bal balada daayay amnigi order ninkii waa laga reebay dhar cad buu leeyay markaa ya niman dhar cad ah ay meeshii iska tagay haye waxba amni koogay haye arinta ajeeb ka xawey wasiirki arrimaha dibadda oo ahaa garabkiisa midig no matter cid uu yahay inuu la yimaado Mareykan ahay fiisa looma diidin xasan baa gooyaysana madaxweynaha ayaa ku xirantay wafdiga raacay inuu qorqoro ninka arrimaha dibadda siday doonto ha u dhacdo kumu darin putlan buu ka soo jeedaa oo wasiirka arrimaha gudaha miyaa dibadda arimaha dibadda dibadda in soo kaxstay kaas kaawu kasoo tagay ogaan ka fiisa looma diidin mana apply green visa intii kale apply gareysay ee raadisay inay helaan visa ee uu soo qaado passport waa loo diiday lana qaal lagu yiri taas ku kaliftay in uu meesha la soo galo dad aan amni iyo xasilooni iyo kooxda ashab ka hadli kareen ba waxa clear haway muhadlansi dawladdu Mareykanku su'aal bay ku weydiinaysaa waxa leedahay dhul intee le'eg ayay haystaan idinka haystaan kooxda shabaab madaxweynuhu joogay baa la oranayaa ninka la taa arrimaha dibadda u jooga wasiirada u jooga imisa dhul intee le'eg baa haystaa khalkhal baa ku imanaya hadda ka hor ayaa Mareykanku waxa yimid Axmed Maxamuud Silaanyo haye su'aal baa la weydiiyay haye waxa lagu yiri madaxweynuhu waxaan ku weydiinay imisa dumara
ayaa ku jira golaha wasiirada haye su'aashii uu ku murgaday marka madaxweynuhu haye dibadda xaqnu eego nin la yiraahdo Sacad oo imika maaliyadda haysta ha Sacad oo marka la socday ayuu eego markaas uu yiri Sacad ifra ishu ka hadlay Sacad baa la soo booday laba ku jiray buu laba gabdhood waxa dad gabdhaha walila haye silaay xilliga labada gabdhood xitaa wuu laabay haye de su'aal wal calaamadsan yahay marka haye marka madaxweynintu xaq u jeesay ilaa imisa uu lagu jiray waxa la madaxweynuhu iyo dawladani been bay sheegayaan ah marka waa dad niman aqal ku shaqeynaya rag hor fadhiya waa janana soo jabay oo qaar kood nisa day xagabeedka inta raacan samada taga leeyo dulkii wadsiga raga aan kaasa ayaa waxa hor fadhiya nin reer macal qowaxo hawsha baan shaqo lahayn taasna waa taa aan marka horta waxa ceeb ku ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud soomaali oo dhan soo madaxweyne waa inuu isoo arko inuu xeerkiisa madaxweyne u yahay soo kaxaysto oo ila intii la tagayay imaraad iyo keenya cid la socoto lama yaqaano kaliya iska tagay taas waa khaldan laba nin booreen lakiin taasna marka arin gif ku ah baa shirinka ba sidii Soomaali wax u qaybsatay ayay ina tusaysaa haye aan intaas inta ma tahay waxaan eeg doonaa degdega ku jira madaxweynaheena haye madaxweynaha waxaan ognahay ha horta iska dhaqaajiya diyaaradu iska fuula suu joogo midna ku darajaa kaliya baa socodaynta badan haye wuxuu tagay markuu loo dhiibay aan la doortay ha UAE buu tagay imaraadka ha waxa qaabilay ha oo ka hor imid wasiir dawladeed waxa raayid ku la arabtana waxa anagu hadaan Soomaali lahayn waan ku cararsanaa in madaxweynaha ayagii nimo tilayay wasiir dawladeed yar uu qaabilo oo qaabilo soo dhigay waxa taas samatay keen iyo tagay beri markuu uu huru joogay weey wasiirka beeruhu diray khabeer waqiiqad ka kubad dahayd haye Ethiopia way diidayadu waxa waa bal mar dambe nooga dhig ismaar karin beena haye waaye haye Ethiopia maxay kala ku sameysay? Ha. Imika xilliga markuu soo baxay, transfer wuxuu ku ahaa Ethiopia. Ha. Abi Ahmed uu gooyay. Oo kala ma shufudi. Waxa transfer tuska. Waxa transfer safar. Ya qabilay. Ha. Yarka ii sheeg. Wasiirka ganacsiga imika ah ee kalka shanaadna ka tirsan jiray. Ha. Ninka odaga ah. Ha. Ayaa qabilay. Waa Soomaaliya. Haye. Oo doodi Ethiopia wasiir ganacsiga waa. Airbotka wiimay. Ay airbotka wiimay. Haye. Taasna daal waan diidnay. Haye. Haddana Soomaalina. Haye. In madaxweynaha ayagii wasiir ganacsi oo Ethiopiaani uu ku qabilo airbotka. Wiil shaan wiil cabki meesha haysan uu ka baxsado. Ma socodsta. Taasna taama tahay. Ha. Kiinaya. Ha. Markii cala masaarkii madaxweynaha hadda ay tagay. Haye. Aadan ducaale barre. Ha. Unsi. Ayaa u tagay. Haye. oo xildhibaan oo yar iska warran ninka meesha haystay maxaa William Ruth Miller ninka madaxweynaha ka dhawn qabilay kaayiga muxuu diido ugu diray aadan soo wayaan aadan ugu diray marka waxa weeye la xuluba shirka is dhigto ayaa lagu qala haye madaxweyne Xasan Sheekh fudeydkiisa isaga madaxweynaha isu tusaya William Robert Dikala oo marba diyaarad fuulay inuu yahay ee aan madaxweynuhu wadaa ee madaxweynuhu wadaa kaan waxay diyaarada ka batay marka marba wax lagu qaabilaya sida qabka ku jira iyo hamigaaga iyo maskaxdu sida tahay intaas inta ma tahay degdeg u sameey waxa kamid ah uhuru oo laba ugu harsan tahay ayuu heshiis la galay ku degdegay waxa la hadlay ku xigeenkiisa oo imika ninkan odayga meesha qabsaday ee William Ruto la yiraahdo ayaa go'in loo hadlay wuxuu yiri inuu ninkan sii dhacaya heshiis hal gelinay iska yaraa anaga soo maay ibnay buuro heshiiska wala galay haye in qaad kale sii daayo in waxa la fasaxo hawl calo dhis hadda markii cala masaarkii waxa uu yiri William Ruto uu yiri Xasan haye wuxuu adeer meen ku horan ha degdegay ee maxaa ku sheegaya heshiiskii qaad dib baa lagu noqonaya ayaa durba waxaad biloodeen 40 kilo ba $4 iyo bad inaad ku darsataan jojiye waxaad moodaysaan dadkayga iyo qolada miira la yiraahdo aan u urahayn haye ninkan William Ruto na yaa ugu shubay
كوا قادك بيرلي قادك هيا وش التوايو مدحونه هذو أي أركان أهورو إنه كم من الدنيا وعي قادك قادك هي اسمر وعي اسمر وعي مركاني كان وش زين يا بيرلي ديس بيرلي ديس أدوك آه كان قص عودي أيات في مركان هي أفر دولار يبربط تدرس تهم هي لبدأ مدحون سجونية أي سوق قابلني وقادك كهذي هي هل كان حكم وضدك دقيقة له أي أهورو لقري أو لبو ويك لا لا أنت هسه أنت متى؟ ها وحياة بقى إما كم ذحينا أو أفر بالقرب مرية وأدى ذليه وحكم ذا وحمة عابي جد ذا قندراسك الشيدالك يا مقعابي حسن الشيخ هيا شن قفوي شن قفوا كلن ها وبدي شن تيقف ها شن سمالو قبيان كوشي ها شن تيقف حدوني إني نقدان تذكر قندراس كسيني هدي النور ويهالشي دال بارانس هدي إنجليز لقى أقبل شن تاقف على سويت شيء نسا فكرك إيه قسكالي ها إيه قبن إيه قنا إيه قنا سيدو حقيبي إيه إنه واتن بيل بيل أي حقب سيني سومال أفر قف بيش هوي وي أفر قدن ها حلنا وبيش الدر هو اللي بكترتي تميش ربه هو اللي كترتها حسن مرك محان وعنانا حسن وحنا عرانا أفر سنة الله هرمد حينها هدو ما تنين عصبه الله حيانه أفر متى شن سنة لو حكرسي كله في دي فرماش يسوقي سجال متى سجال سنة الله أو ويا أرينا أو أنا عيدنا هيسن أيوه هيستا والله بلا أو فرماش أنا هيسن أو شيخ شريف أنا هيسن أيوه هيستا هي إما كانوا واحد غن كيس كم وقتا من أي حد بلا أطاي سيرو سيروت رضو حاجة في كل مقال. شن تنين الشيدالك. مركز الشيدالك. ها. بيت لهم ورقد بقرت. هي. ورقد أسي قرمة المدبية مريكة ولوج بي. هي. عقبات بيكون قطعي حسن ورقد أسي. هي. وأيو جبلاضو. ها. حقوق كله الشيدالك. ها دل جبلاضي داس. إلا جبلاضو ده اللي قودي كراه. ها. سيدا جبل كاي اللي قودي كراه. ها. هذا يقول عدكم متشابه أنا كتير. بدي كتير. ماذا سأسو؟ arigaasi dibba lagu noqonay laakiin dhawa banana ku soo dhigay halka iyo wada inta ma tahay ninka xasan sheekh madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa moodaa horta qofka hadii uu bareero horta waa fiican tahay laakiin hadii uu ila bareerkaas intaas aqoontu iga ahay aan saa wax u qaribay markaas ay deeda leedahay xasan sheekh waxaan leenahay khair iyo beel iyo jirib madaxweyne u tahay waxa madaxweyne u tahay umada Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed ah aan hadduu wax joogaa magaalada New York shir jiraa uu qabtay oo dadka la hadlay waxa la weydiiyeyna Soomaaliland sida aragta haye wax Soomaaliland la yiraahdo iyo go'itaan ma jirto yaa aniga xaqiiqda waxaas ma jirto hayo يا سمال لهم قصة شو إسكو صار فرد سمينه هرمر إيه محيون قبسنا أيام إسكو صار فرد سنا وتقدر تشوفي هل كاسن هل كا واحد كي تقول بنو شيءنا وسياسة المركز هي أنت عم كربحنا وروح أنت يدونا كنت لني سمال لكم من كورنا بالله قلت لهم أقول بلا بيع هي ماشي ودر هيد بمرس هي خلخل سياسة لين أيا كل عي سيد عبد الله الجلي خلخل كوابه مية خاصة هي خلخل كل عي فيس على الورابة أيا سنا كل عي أي حق السياسة ده أيا نيك كل عي لا نيك هي من الحين عمرك الصان نقضي كصان نقضي مجال الجروي أيو كي من نيروبي حمر أي أرمي وكفر أي أرمي وكفر شلمي أيو مال مفري سنة وفكرة أيا ولا حبي يبر مال با نقل لا بدر ها هي وانا ارسنيا هي سو قبل كي بري ها عداودي او بير اي ولي تاغنت ها او المديانو iyo dadkii kale ee Soomaaliya reer Boosaaso aan wili raali galin seen ha ay dagaal kale bilaabay dagaal kale wuxuu waxan ka arsanaya ha cid alle cidii aan tuunsanahay ha in ay cagaha jiideen inta xabar kuma wargidi ha nuxu wayn waarsaday ha hay arsigi hay wuxuu eegay dad uu ka shaksan yahay kooxdi isaga birga hore soo saartay aranjan aranjan ha ayuu dagaal galay haye dagaalkii ayaa xilfaal isu qaaday dagaalkaas wuxuu u dhalay ayaynu halkan aan eeg doonaa haye laba wasiir horta uu la kacay laba wasiir shaqadii ka saaray haye labada wasiir ha ina shido ha ninka aranjan la yiraahdo gudoomiyuhu yahay ha ayaa keensaday labada labada wasiir ba markay nabad u jirtay haye xilliga nabad mid waa isu seedi haye ina shido sidii suu kale isagoo ku xumaynaya ayuu labadii shaqada ka saaray dani
dadkii deegaanka laga qaaday iyo duqii magaaladu ma hadlin shibeelaa waa hadlay duqii magaalada laga qaaday ee garowe haya ki hor ku qaaday ayaa hadlay wuxuu yiri lawyer baan qabsanay laayga ma qaadi karo meesha kaasa oo dar lawyer kaan garaadiri horta markii ugu horeysay oo qof Soomaali xil laga qaado ila lawyer baan qabsanay lawyer barag waa bilowey waxa loo joogay sabayaa haa iyo
وارك حيوان كرنا أوضع أمسن يدمر كي قصب كورية إسحاق دمر كي والله حنيو ليسو سد حفرش كرنا كويمي يجا قصلي وضع أمسن ما أنت يجا بع أمسن هذا قصلي أم حس سببته وحيلي ونيو 3 days ago سد ح مملوط كور شيء كذي أي قصلي أي ما أنت فهم أدري ما أنت هروحي قصليين به؟ ما قرر ما فهم. يوسف قصليان. سعيد دني. أرنشان وحي هروحي قصليين. مو غي. مركز سنة دهار ستة وقعد. إمه كوه قاعد وحي قصليين. مركا. إنه كوه على الله دجال ما. أنا ما كنت بقاعد هنا. هيه. أو أي كوه عن حتى دود كتر سنين. أي باور كوي على تو. أو أود أي قبسته. أو أي دتك. ما الحكي يستعان. يو وقنا استع. أساس. ويا هاي صاحبك حسن شر أبقى. أي أي مادن رمع القواح إيسا قال أنا كهذا لنا موسى إيسا موسى إيسا ويبي يو ما أنا هذا إيسا إيسا محمد يا أبوك إيسا إيسا محمد ويبي إيسا محمد ويبي هيا جود هان هيا فرولي كويس هيا إي أرنشان مرن أرنشان بين غرسة مرن تشيلي بيقول إن غرسة إما كو أرنشان حسن شو هيا حسن حوا شر أبدا إيس أسي بلا شر كبا يلس أسي سي مركا سو أسي شد أنا دقالك أقلو هيا هيا يا عيال السوونا هالكاسيك اللي كنت مالية ده سعيد دنا إنه حلي شيء جي إنه الله دويري وزارة مالية ده كقاعدة وزارة كله هيا قصير هيا كوجيني حسنة تاجير بكحجة هيا لعبته في عمتها ملف عبوش يقولي ملف عبوش هو هرنا بخار بقول هنشر بوصل سال اللي يقولي هو هلا سير مالية لعبته ترنت هذا هو تعري ويا قنا أريه ويا قنا دانا كأك دوين باش هاسم جري كرو أنت هاسم تعمتها حسن شرنا هوش يس اساس البيت هاجنت وحصار اسلام عيسى ايه ويلكي اسلام محمد ايه ما هو اسلام عيسى محمد اسلام عيسى محمد ها اسلام عيسى اسلام محمد ايه اسلام كا جود عيسى محمود ها هذين ما اخذنا ولا نسعد ولا مشكله ما مرق ها واحنا قونيسا ها ادبو عريسين سيلفتيس سيلفتيس حرعتو ان كان دوق مغاده لا قاده ها ولا عروضه أي لا عروضه تبى شدتكم إيه الدين شدوا حوضه ها مركز الدين إمكى ها إسلام وكسر شدة هاي أرنشان وكسر شدة وكسر شدة قلنا كيف بري إيوه هدي لا كوري هاي إيه وكسر شدة ما أنتوا حكومة أحسن لها ها سومالي إنك شوكتا أسكرتا إريتري شوكتا أسكرتا الله صدر الله كاين لينك الله صدر أسكرتا كار ها يا وفا بحسكرا وفا سما أيه أرنكا سعيدني وحوا ذا شيء كله إذا قف يعض قف يعض قف يعض وحا دي دم فرلا يأرن شاني كحوردن لكن يلا قبا دتك هالجرو شعب كعادة ولا قبا قف يعض بن دون نبيلي أيه واحد دون الأرن شان تاني إن بنك الله مريو إن وعي مركبين على كله جاءه سعيد عبد الله دني بيلي ترى وردني جسوي بني وعي أيه مركبين وحلينا لك عندك على كسيوت كوحدة أرنشان إلى أدبرنانكا إسكمرسين إنها لطشان إنها ودين لكن تأنديدن وحوية هبل هبل با متشحابين تايدا إيا اللوها إيهاي إنتي أنشوه مقدشون كأرساني شكاك قاضية تاس هذا اللوين با وارن تاسنا وارن تاس أين بطلان كدين هاي سمالان يتدواتهم هاي الحين موسى بيحي عبدي الحين سمالن أيه بوقشو دولتوسا وحكو قال بيحي ما قالوا لك كم ذيهن بربرة بربرة برعو برعو أودويني أودويني جبيلي جبيلي يبورمي يبورمي جب أنت صلوا مو مرة صعد عليه وحلف هنا وحل قاضي سوري عجيبة وأح دتك سودوي مدحونا هيا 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 لما قاضيين دتك أن سودوي هيا سوري دوت هيا أما دنيرو دعانا ده شوكتا أي موبايل ده ده أما سلفون ده ده كوقاديس كده ويش أي كوا كبه ستة كوا حطوري وحصل أي مركا لسكت صدوه وحن أورك رينا أدبل صدوي من حين مصبيح مركا لسكت صوت دوه لسكت صوت دوه نيكا ولا صدوي ولا صدوي أي حد بس سيد ولا صدوي أي سؤال شتاعنت من حيني اللي جا قيلنا أي إلى الله من حين نضاف سيد بس سيد ديرهم لو صدوي من ذا بكون عينا أي الله مصلى على محمد وحوي قبل يبورمي سنية ده لو سلمي يبلي
يبور ها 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 هيا لو انا نو بدارتي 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 هيا لو انا dadkii gabadha ku noolaa iyo dadka madaxweynaha soo dhaweynaya ku soo dhaweyna badan ku soo dhaweynaya badan haye berberaan saas leh haye inta ka dib ha burco ha koonaheeda ha ay istaagay horta ma dhex gelin odaygu koolahu noo istaagay odaygu waa balan weeyaan oday wax rafi waa siyaas weyn haye wuxuu kala gashay gali karaa abaas haye wuxuu kala gashay jaakadka bulletproof kleen ha ersaas celiya haye bulletproof ka soo gashay gabadha iyo berbera mo gashan dadku maanta waxba la isaga baheen ha laba leen oo fiican ayuu ayuu ka soo saaray oo macaleemahoodi mirimiridi wata ha ayaan ka soo qaatay ayuu soo qaatay haye soo dhawo madaxweyne muuso kala mayna arag bi dabu ha wixii bishweyn ha haye gudaha laakiin ciyaal yar yar ha ayaa ka qeylinayo cid wax ka duubto ma hayaan oo dhagax iyo tuurayaan iyo balaayo ay tuurayaan haye kuwan se satellite ayaa laga daawanayaa ay haye uu ka sii tagay oodweyna sidoo kale ayaa xogagoodii loo diray internet dumarkii odayaashii la doonayay in biilasho la soo baxaan todobaadkan oo ay qadiyaan ayaa ayana soo baxay haye oodweynaas waa bilow sawirada quruxda badan markaa waxa la soo dhigay halkan haye laakiin sawiradaasi ma aha waxa dhabta ah ee Soomaaliland ka jira ma haye haddii madaxweynuhu laga soo dhaweeyay gabadha oo dadkan aragnay soo dhaweeyay haddii madaxweynaha Muuse Biix laga soo dhaweeyay berbera oo dadka soo dhaweeyay ay yihiin kuwaynu aragnay haddii burcuyo oodweyna sidaa diiran lagu soo dhaweeyay madaxweynuhu su'aashu waxa noqonaysa wuxuu u diiday 13 November inuu doorasho galo sagleftiisu wuxuu diiday haddii imkaan uu dadka soo dhana ay taageersan yihiin waxaan oran lahaa doorashadan galiya waayo waan arkaa dadka i dooranaya lambarkaaga waad garatay laakiin hadii dadkan ay yihiin dad aan soo dhoodhoobay oo lacag soo siiyay kuma karsoonaan karaya 13 bisha inay cod siinayaan taa waa kharash weeye waxa reality-ga jira horta waa sidaa arrinka kale jira wax weeye waa in halka ka sii sharaxayna Soomaaliya horta doorasho inaan dhacayn ma dhacayso ama hal la dagaalamo haye ama yaan la dagaalamin ama hal la kala aamuso horta arinta doorasho la yiraahdo ma jirto doorasho ee xilliba looma hayo ha waqtigeedu u dhamaaday waa 13 November iyo 14 December December laba doorasho isa saaran Yasiinow oo wali xilliga halka la maray diyaar lahayn waa madhacdo madhacdo wey madhacayso tay doonto baan noqoto haye taas ama tahay madaxweynaha doorashadii ugu qaban laayahay mar hadduu qaban laayahay waxa imaanaysa ku darsasho ku darsasho laba sano ah labada sanadoodna dhinac buu garka yeelanaya qodob ku qaadanaya wax weeye intiiga horeysa oo dhan oo madaxweynaha soo ku darsaday kulligood maxaa aniga laygu diiday kuwii horaa meesha soo la maraya haddii kuwii hore waxay ay mareen bar maraya ayaan aniguna maraya qodobkaas Muuse Biix ku saxsay waa uu garu hayso isoo damaal dhigtay ha gar weeyay taas qodobkan kale ee mucaaradku iyaguna waxay ka waroreegayaan in urur la sameeyo oo la tartamo taasna garab weey iyadu waa hawl kale wax leeyahay maxaad u diidantihiin madaxweynuhu waa su'aasha la weydiinayaa Muuse wax weey Muuse Biix maxaad u diidantahay madaxweyne in doorasho aad gashid tii madaxweynaha qoladana waxa la leeyahay maxaad u diidantihiin in urur sameysmaan waxa doonaysaa dukaanadu inay ila qiyaamaha idin furaadaan dukaanka iska furato marka waxa jira labadii xisbi ee mucaaradka tashiish baa lagu furay siyaasadda siyaasadeed baa ku furay Faisal isagu miirqab iyo waali ayuu dhaxayaa
waxaa la gudboon in la ishor fadhiisto oo waa la is ogyahay anigu horta waxaan aaminsanahay muusena ma taageersani caadi ahaan mucaarad ma taageersani laakiin dhexda haddaan maro aniga waa ii muuqataa laba sannadood oo bannaanka ah oo aan muran lahayn muran ku jirin in horta lagu darayo laakiin markaan saa idhaahdo waxay odhanayaan dadku malaa cali muuse biix baa la soo xidhiiray marka muusan ilaba soo xidhiirin la xidhiirana haddii kor ay misal qaar sida ilaahay ugu ogyahay ay badda sida ilaahay saas ku leeyahay saas ilaahay waxan kale ay waxba dhici doona dhinac mucaarad ka imana sana waxa la yiraahdaa baal xoofta nin ma doonayo inuu wiilkiisa ama ilmihiisa xabad ku dhacdo nin raba ma jiro xaqi xaqi toona laakiin waa la isku iriyanaya intaas oo intaa gumbulad weyn ayaa waxa qarxiya boqor buur madow haddii ilaahay ku reeya baad shirkada kale hebla baad buu ka qaaday ninka la yidhaaha hebel hebel intaasoo milyan buu ka qaaday waxaasu sii daayo shirkadihiibaa imika u baahan inay isbaraxaan oy hadlaan oo yidhaahdaan hadalkaa boqorku sheegay annaga muuse ama madaxweynaha somaliland waxba nagama qaadin ama uu arrintiisa uu naga qaaday ninku baxar buu geliyey shirkadihii iyo madaxweynihii tuhun buu horta halkaa kala dhexday waxaa u jawaabay nin layidhaa boqor mustafa nuur waa boqor kale isaguna aniga kolley shalay baa igu horeysay boqor mustafa ninkaa la yidhaahdo anoo isna boqornimadiisa u tixgelinaya isaguna wuxuu sheegay in uu ku marmarsoonayo arrimahane buur madow baasaboorkiisii ayaa muuse ka qaaday muuse markuu baasaboorkiisa ka qaaday ayuu odayaal noo diro anagu airportka nairobi jooga wuxuu yidhi warba madaxweynaha iga qaada baasaboorka waxaan ku dhaafo isku daweeye caafimaad aan ma haysta isna halkaasuu la maray labada boqor waa isku meysaan labada boqor ishayntoodu waxay ku soo beegantay dhimashadii ama geeridii boqoradda ingiriiska queen elizabeth ii wana malaa iyadaa kala celin jirtay boqorada boqorku waa bilowey boqoradii islaantii dhex geli lahayd iyadiina dhibad way xijaabatay way socotay marka cadhada intaa la eg markaad miisaantid ee buur madow ee qumbulada weyn ee qaraxdaa waa maxay sababtu mucaarad u hiilay horta kama ahayn maslaxa raadina hadal maslaxaba maahayn laakiin waxaa soo baxday oo aniga ii muuqatay in ballanqaadyo ay wada galeen isaga iyo muuse biix berigii uu isaguna lahaa hala doorto hala doorto in muuse kaga baxay waana dhaqaale marka cidina u danayn mayso shacab reer somaliland iyo reer macalin quwax iyo dhallinyaro jaamacada ka baxday mustaqbalkooda laakiin dadka waxay isugu soo urureen maxaan cunaa marka anigoo markii ugu horeysay
oo nin adkiisa ridanaya oo boqornimo matalaya uu hadal noocaasa ku hadlo arrinkaasi waxaan eegay saamaynta uu ku yeelan karayo reer Soomaaliland markaan miisaamay intaa in la eg uu saamayn kuma yeelanayo hadalkana laga dhegeystay kaana ka baxay ayuu noqday laakiin boqorku tiisa waxa ahayd kicin iyo in laba saf laga noqdo laakiin dadku reer Soomaaliland xilligan way bislaadeen waxaanba waxay u arkaan yaasino entertainment barnaamij ay dhegeysteen oo dhaafay ayay u arkaan halkaas soo hadlayo iyana baale xofteen ku shakeynay waxay dhan dowladda Itoobiya waa inay boqor buurmado soo dhiibto telefoon baa la diray marka waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaarihii Itoobiya lama odhan karay daadad waxba inuu soo dhiibmayna uu maqan yahay inta uu maqan yahay waxba arrimaha faraha la geli mayno qodobkaasna waa kaa weli waxaan ku jirnaa Soomaaliland arrin kale oo fadeexada tan hanjabaado iyo siyaasada ahayd ayaa jirta iswatina meesha laydhaa ee Swaziland laydhaado oo ku taala caloosha South Africa ayaa arrin ka dhacday waxaa jirta xaflad la xuso oo sanadla ah horta iswatin waa qabaa'il degan meesha ku ugu ballaaran oo meesha Swaziland waddanka la yidhaahdo waa waddan aada u yar South Africa calooshedu ku taalla oo dhulka cali yaro ayay kasoo shaqeeyaan oo waa dhul qaniya meelaha qaarkood walaakiin dadkii cawaan baad moodaayo sanadkiiba mar bay isqaawiyaan waxay dhiganayaan dharka inta sare inta sare ayaa dhiganaya marka rag iyo dumarba not only rag maha waxaa tegay meesha wasiirka arrimaha dibadda ciise kayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland horta sidooda buu labistay markii buu dhigtay sawirkiisu ila arag horta wiyigu way kaaday waa la booday arri arrintu waa adagtay ya dharka waa la soo dhigtay horta miseegi anigu haddaba intaa arrin kale iga sii daray iyagu stageka ayay fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ciise kayd iyagu saade u calool qaawan oo iska fadaxdu kashifada halkaasay fadhiyaan garoonka meesha fadhiyaan ay daawanayaan waxaa ciyaaraya marna rag marna dumar qaqaawan laba kun oo gabdhood yaasino oo feer qaawan halkaas sawirka sawiro laba kun oo gabdhood oo feer qaawan ayay daawanayaan qolada stageka fadhida ee uu ka mid yahay ciise kayd mushkiladu maaha uu isfeer qaawiye maaha taasu daawashadana si xun baa marka sidee adigoo nin muslim ah oo dal muslima ka yimi aad u odhan kartaa qaawinidiina carwada ku saabsan ayaan kala qaybgelaya waa barnaamijkii Naked World la odhan jiray oo kale oo istiwaano ka socda marka arrintaasi ma odhan karayno ictiraaf baa halkaa la galay wasiirka arrimaha dibadda maaha oo waddan wax ictiraafi karayaba maaha oo waddan aad u yar oo aan xog badan iyo information bahaynin laakiin waa la gashay wadada waa la gashay arrimahaas oo kale waxaan odhan lahaa in laga waantoobo oo arrin kasta oo dhacaya dhinaca diinta laga eego diintu maxay ka qabtaa dhaqankeena muxuu ka qabaa maxaase inaga soo geli karaya dadkeenu maxay ka faa'iidi karayaan in waxaas oo dhan in dhaqan xumada tusma intaa ma kaga baxna gabar baan ku hayaa yaasino aad isku magacdiin magacaagu waa yaasin gabadhan nagu soo foole yaasin baa la yidhaa yaasin baa la yidhaa gabadhan gabadhan waxa u dhalatay waddanka Suudaan adigoo dadweynahaba waan ku qoray kumaan sheegay marka hore inaan hayo laakiin waxaan soo bandhigi doonaa dadka ina daawanaya gabadha magaceedu waxay tidhi yaasin baa la yiraahdaa af ingiriisi bay ku hadlaysaa laakiin af ingiriisi baa soo koobaya waxay ka hadlayso si dadku qaar u fahmaan
magacaa yaasiin ayaan ka taagnahay khaatib labalad magacaa dacwo ka ahay waxaan khaati ka joogaa dadka soomaalida la yiraahdo weliba ragga maaha dumarka ragga baalkan uberka la yiraahdo baabuurta tagsida la dalbado ee la raaco bay wadaa soomaalida u badan bay tiri ragga soomaalida ayaa wadaa raggii marka aan gaarigii dalbado oo aan isnaado soo fuulo oo ninkii hay hay aan isnaado may what's your name yaasiin breeku muu qabtaa dib u soo eega aduu ma nin baa timsan naag waa qof dumara waay ad yaasiin ma baxaysa yaasiin ragga la baxa ilaa intaan guriga tegayno murani buuqan ku jiraa baytay waa damar hadal ku meel soo noqonaa mid kasta oo Soomaali magac ayuu ka hadlayaa muran bugiriya muran bugiriya waa saxsad gabadhu waxa leedahay waxa leedahay aan quraanka suurada yaasiin la yiraahdo ayaa ku jirta suurada yaasiin ayay suurada yaasiin la yiraahdo waxa kale leedahay aniga markii hore isla lafteed oo gabadh magac ah aan arko halka uu daacuudu la furay ya waxaan wax ka wada taagan magac waad anu tala kale haya haye gabadha guursan korna taaniyadan aan qorin lahayo yaasiin oo yaasiin guursaday ay noqonay yaasiin yaasiin guursaday yaasiin guursaday indaalillaah dadka waxaan u fasireynaa marka magacyada carabida ah ee ragu qaadan karayaan dumar kuna qaataan dumar kuna qaadanayaan yaasiin horta maanta ay goorisay haye dumar iyo rag qaataan rag waxa qaataan inta badan xamdi xamdi labada dhinacba way qaataan haye shukri shukri labada dhinacba way qaataan haye tayasiir tayasiir labada dhinacba way qaataan haye oo labada waa la oran karaa ayaa een Soomaalida soo hadhay haye ayaan waa af Soomaali haye een hodana waa af Soomaali haye labada dhinac aan ku arkaa anigu hodan iyo ayaan hodan iyo ayaan haye laakiin magacaan maqlo yaasiin igu ma ajibsanayn mid kale iga ajibsanaa haa nin dadka u fus waa nin magac hooyada aabi u bixeen loogu yeerayo waa canab ya canab tabar koran naga habaas may waa nin sax ku dhashay hooyada aabi u bixeen waxaan maxay u jiraano wuxuu dhay canab soo midaha canabka ma aha canabku labadaba uu noqon karaa dadiga lab canabku way qaadan kareen bukule haye dadka ku magac waayay haye waxaan kala soo joogay anoo cadan jooga ayaa nin aan saaxiibeyna Cabdiciis leeyahay wuxuu guursaday gabadh reer Cadmeed oo cadan ku dhaaltay oo wax ku bartay oo Soomaaliya oo Soomaaliyada taaniyadii birga BBC aan u shaqeynayay ayaa si warqad u diray telefoon baan magacyada kala qoray magacyada isaga waan qeynay oo guursaday magacyada ishay baan roo wuxuu yiri waxaan guursaday Nuur ya Nuur lag Cabdiciis waddu waa gabadh laakiin Nuur Soomaalidu ninkay u bixiyaan inta badan inuu gabadha waxa nuraana Nuura Nuuraha markan carabaha tagay Nuuro maba jirtaba Nuur Nuur baa laga labadaba labadaba Nuur waxa weeye Yasiino Ilays Ilays de qof ninna wala oran kariya gabadhna wala oran karaa Ilays Ilays marka Nuur noo sida laakiin carabi la yiraahdo Nuura ha ma jirto oo Nuurkii laga dhigayo dhadig ma jiro de grammatically naxwa ahaan Nuura Nuur Nuur marka waxaan ku yiri aan Cabdiciis baan ku yiri dhaqtar buu ahaayo dhaqtar Cabdiciis oo de BBC hadaan xilligan qor xilliga de social media waxaan ma jirin hadaan ka sii deyno Cabdiciis oo guursay Nuur ila hooyada ba qaynsa sida cid kale wadaninkiiga nin baa guursay wadaninkii nin baa saa xitaa marka anuu waxaan ka dhiganaya Nuura aye wuxuu hadaan Nuura ka dhigatay gabadha sida passport ugu qoran ma aha de waxaan saaniga ma aha anay maxaa de la kala guursatay la kala guursatay halka xabaar ku galay oo Nuura la yiraahdo waxaan ku sidii naas ku qabo waxba tahniin hadirne sallahu barak ahna wareeri ha aye yaasiin oo gabadha hadii aad la xiriir kartid yaasiin gabadha la yiraahdo la xiriir waaye gabagabadii khadija deeri deeriye shirki iyo sheekh umar maas ka soo galay labada ayaa madax isla galay wuxuu shirki ya sheekh umar baa hadlay aye wuxuu sheegay oo ka digay labis ay ku labisatay wasiir khadija ah surweel inay gashatay oo public iyadoo gaar ka soo dogeysa wasaaradda iyo meel booqanaysa ay soo duubtay oo ay soo dhigtay social media iyadoo surweel kadisay iyadoo surweel sidata surweel surweel kubu sii sifeeyo wuxuu yiri waa ki hurdada ya sheekhu aad bukhari qana sarawsh aye anu taamanu bi bachaami iyo soo qaa bachaami anu markii horkii caadiga aan moodiyo markii duusa ayri baan heegay aye soo sagii ilaahay bil korunt
wuxuuna adeegsaday dee qur-aan iyo axaadiis buu adeegsanayaa diin buu ku salaynaya wixiisii wasiiradii baa hadashay waxay tidhi gabdhaha madaxda ah ee soomaalida oo dhan iyo kuwa carabu israa'iil bay sitaan maxaa kayga tusay waxaa tusay yaasiino haddii iminka aan ku yidhaahdo yaasiino ilaahay nuguma keena aan ku yidhaahdo iska daa khamriga aad cabtid oo calahan anu waa nasteex hayabaad odhan kartaa ama maya ma diinaad odhan kartaa laakiin ka war haddaad tiraahid maxaad aniga ila hadlaysaa soomaali odhan ba cabtee xal maaha taasna waa mid kale dawa xal maaha soomaali kan horta hanoo dambeysa adaan kuwa hadloo bilaabee oo hadda ku jiree horta hadda jooji adugu soomaali kan hanoo ahaata dee keligeena ma yihiin sheekh culimadu waa kumaan kun qof islaantu waxay qabsatay iyaduna wax ka weyn baa jira saraawiisha oo in laga hadlaa oo qaraxyada oo ciyaal la leynaya oo bam ah oo tiktok ah oo la isqaawinayo muxuu sheekh uga hadli waay horta qaraxyadaas oo ka hadlay waan dhegeystay sheekha umar oo lama odhan karay total ma kama hadlin tiktoka isagoo ka hadlayana dumarka isqaawinayna waan arkay laakiinse mid bay ku saxsan tahay oo culimmadu aad bay uga gaabsadeen kaalintii laga rabay inay ka hadlaan kama hadlaan oo meelo kale iyo muxaadarooyin kaleo ka duwan afsoomaaliga dhallinyarada bay odhanaya uu ka gambistay gas buu gooyay taas waa taa laakiin anigu raygayga in khadiijo diiri oo wasiir oo maamo weyni aduu sheekhu da-du afku ku dhufto lakiin afka kuma dhufto da-da waa laga yarficaya xoogaa gabdhaha lama tahtaa qof weyn iska dheh khadiija in surweel ay gashato aniga waxba igaga sii khatarsan waxay tahay da-dii surweelka way dhaaftay ha gabadh yaroo bidhikaala oo dhowri toban jira oo damac guuru galay oo quruxdii shabadnimadu ay hayso oo laafiyoonaysa oo iyadu isdaawanaysa oo ay dhici karta inaysa caawirdo qurux darteed waa la odhan karaya suwaal bay gashatay goonay gashatay dirac bay gashatay kan iga bedelay tiri kanaa ii fiican bay tiri waa sax laakiin maamo da-daasa ayaa imika surweel ka bilaabaysa anu markaa fikir baan eegay sheekha ka yara duwan sheekhu wuxuu yihi farin bay gudbinayso farintaas waa sax waxaan tidhi khadiija yaa yidhi horta dharkan soo gasho iyadaa gashatay soma yaa yidhi social media soo dhig oo dadka tus waxay doontaa ku labisatee ma iyadaa soo dhigtay facebookeeda meel walba iyadii baa markaa dhiirigelinaysa marka xagee socotay waxay tii waxaan u socday meel cajiiba meel lagaga hadlayo kufsiga hablahade waxay ahayd kufsiga haddii laga hadlayo in isasiix xidheeb ahayd weliba bahashan aanay karin bullet proof ilaa bullet proof kor iyo hoos inay gashatahay oo tiraahdo sidaas oo kale in layska dhiga ahayd hablayaho sidaa marka hore isu adkaya laakiin imika waxay tustay in kufsigani lays kufsan karo waade bijaama meesha lagu yimi marka dhaqan xumada eg khadiija marka horta runta lasoo sheego bisaraaxa ayaa dadku is dhibsadaa oo yidhaahdaan dumar bay ahayd gabadh bay ahayd oday bay ahayd odayda mariyaan wax ugu sheegna qofka way qofka toos wax lagu sheegana waa fiican tahay waxa weeye maamadu khadiija maaha markii u horreysay dee ay hawshan gasho miyaadan daawan iyadoo galgalanaysa inta halkaa kasoo bido galgalasho sida geela ayay saa u galgalanaysa geela galgasha nin qolooyinkan sewlaahda ayaa arkay hal galgalanaysa meel boord meedhan markaasaa la yidhi ka waran hawshan hashan maxay samaynaysaa u eegay qiyaastii
waa waxay hashu raali ka tahay ku galgalaan saciidii moqta intu eega eega buu I think in a make up some sense absolutely or make up wa sax is maamadu iyadoo galgalaan sameeyaan arag يا ما هذه قاعدة كتاع لعيت وان قالوا نقد بيتر نيجا واحد كور كشفت كشفتي طبعاً مليون أوقف في أو سي سي إن لعج سي سي ويل كتب خط وحول من أنصاع عين أنصاع معين أيدت كهرتي يا in front of 10 million people إن ترى وان قالوا نقد أكلوا نقد تلعتي إسلام كلا يلا واحد تري كم يلا واحد صمري لبعضن كي واقن هيتريني سبا كاشو قادو نفسي كي بحري وحا صدري وردق نحو مصحة او اي سامي سانت وحا كلا وردق نحو ماذا كم ده خديجة ديري سياسة ده صومالي ده مدحوينك صدرشا ولده مسانسة ولده مسانسة حق بارلمانك ولده مسانسة دق نحو ماذا قيب بكت تاسنا waa iyo dalalka waxa ugu mid tahay reerkii ay ka dhalatay bay tahdiid haddidaad iyo isbaaro iyo dagaal iyo aniga maxaa laga qaadi karaa miya ariyada shafta garaacay soo leh aniga dadka reer muqdisho ayaa ay dhalay aye daawud baa dhalay maxaa laga qaadi karaa iyadoo dadkeedu ku leh marka maam daawud waa reerka dhalay ay de sheegto iyada sheegtay marka waxa weeye waxa soo dhani waxa kamid tahay dhaqan xumo ee waxa jirta dhaqan xumo siyaasadeed dhaqankii caadiga ahayn nuqayna sida loo labistay sida loo cuno isla loo socdo iyo anshaxi iyo dowladnimadii oo dhan baa meesha ka jirta meesha ka baxday aan sheekh umar isagana fox ka dayu saarin iyada qure dadka dumar badan ayaa سراويل قشادي وعادن كهالدين هالك واحد شوكتا قبرنا ليلة إلهان عمر يطول فور السويل بقشنت شيخو كما صو هالدين وحكولو جيرتين قروا قبر باسي البورك عيار تمرين كتكتين تيو قصر من نتاسا هيد يضم عاونا وضع اي قروا كدكت قبر دي سويل وقشت سويل يشار بقشنت مكاسي قيلين وحيد هالدين قبر باينو سيدم عاونا شاري سويل سيدة مرة بنو وديدين ايه ويديدين ايه قبل دي با هوين كو يارينو انت عبايد خيرين اي حفله قبطن خيرين قبل دي واه تا قادتي عبايد وايو او شار سوالكي اسك ديسي مركا سي لهدونا سي معاونتي معاونه فعنيد بارسي يا معاونه ذا كلو ودي شار سوالكي شيخو العقل ودير شيخو مال حو كو مقرا مركي قبل داسنا لا اسكو هيستي اي كسو دغيس ايربود الا معاونه ودا مركا فيرنس واخ لو باهي شيخو مال حدو ينا مقليو وي مبري دي هدي انه هو سلامينا وعدغاغي هذا وعدغي قبل دن صحبوها وعد عاد فعن بوها لكن ادي لفتال دي ابري نقو 4.5 كا كو شقيهو باشا او واخ كو ايغو صفده iyo wacdigu ha noqdo general general ha noqdo yaan meel kale iyo fox meel kale iyo fox saran barnaamijkeena maanta oo aan in yar dheereynay yaasino intaas ku soo gabagabeynay way calaadiyad ayad marsantay mar labaad iyo mar saddexaad baa waaniga yaasin ducaal waxaan ku tiriyaa sida iyo walba gelyo